إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت هلكن وحن أسقرا أو سمينا إن نبضون كأني نبضون بدل إن رنتي إلهي بامرن تا نقولي با أدونك كنول كونك جوعي وحق يريدو وأنا لا دمنا يا وأنا لا دمن دونا وأنا لا دمن جري وحن لنا هاي أمد الصوماليات iy gaar ahaan heladiisa qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idin ka siiyo samir iyo iimaan Allah inaga siiyo isagana naxariis iyo jannada Allah ka waraabiyo gadaashiina Allah inama fidimaayo in xaqiiqdi in waxay la tahay maanta bedel uu baxay in nin walibaana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbu maraya dariiq aan buuna maray dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan in waxa weeye sababta iyo ajashu innaga umba umaga bixinayne ruux waliba wixii meesha uu ku baxayo iyo wuxuu maraayo ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaqiisa ka qoran weeye in maanta waa bil Ramadaan oo runtii aad iyo aad u fadli badan isaga oo sooman oo magrib masajid ku tukaday ayaa masajidka dhexdiisi rida masajidka ayuu ku dhintay waxaan leenahay gacanka xaq darab maadishay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun ee naxariisii janna Allah ka waraabiyo gadaasheen Allah inama fidmeeyo een intii uu ka tagayna waxaan u duceynayna Ilaahay inuu samir jamiila oo khayr qaba oo siiyo een guud ahaan umada Soomaaliyeedna waxaan leenahay dhamaan cid kasta oo taqaana bedel waxaan is leenahay maanta nin runtii muxtarifa oo aqoon weyn loo lahaa buu ahaa een runtii ruux ma aragtay ama wuxuu dhibsaday oo sheegay ama wuxuu ku farxay sheegay maanta qabriga uu jiraa waxaan leenahay loo soo wada duceeyo nin waliba isaga maanta ma aragtay ruux dariiqaas la maraya waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo samir iyo iimaan Allah nagu irsaaqo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un een dhamaanteen waxaan isaga tacsiinayna tacsida iyo geerida naxdinta leh ee umada Soomaaliyeed indheeda maalin walba ruux noocaas lagu xareynayo waxaan leenahay waa uun ma aragtay waxaan inagu sabab aan u nahay umada Soomaaliyeed ay sabab u tahay weeye gadaashiina Allah inama fidmeeyo innagaana samir iimaan Allah inagu irsaaqo isagaana naxariis janna Allah ka waraabiyo Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariis janna ka waraabiyo oo uu ma aragtay qowlka san Ilaahay uu waafajiyan Ilaahay uga baryaynaa bil Ramadaan oo fadli badan buu dhintay ee runtii waxaan is leeyahay xaqiisi iyo dariiq waqti la dhinto iyo saacad la dhinto saacadii ugu khayrka badnayd baa lagu tilmaami karaa maxaa yeelay nin helo salaada oo helo cibaada oo qalbigiisa iyo qulubtiisa baxaan yihiin buu ahaa isagoo Soomaan oo dari Ilaahay masajid ugu tukaday oo ducaystay ayaa masajidka dhexdiisa hadana sababta ku heshay hadana waxaan leenahay waa insha Allah waxaan arjeynaynaa janaaysada uu maanta helayna dadku ma wada helin mana wada heli karaan marka waxaan leenahay walaalkeen bedel Allah uu naxariisto walaalkeen bedel Allah uu naxariisto innaga nagadaashi Allah inama fidmeeyo ummada oo ma aragtay hadallada aan fiicnayn meelaha ku qurquraysana waxaan leenahay Ilaahay ha looga baqo marxuumkaas ha loo soo duceeyaan leenahay kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xisa badan haday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagu gutirjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid iyo waliba tifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac toddobada maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga haddaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga waa qanciyay adiguna ma ku qanciyay.